أنا وزارة المهد كبدة عرجينا وزير الباكتون إن شاء الله. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah danjire ahmed macalin fiqih ayaa kulan sagootin maamuus iyo soo dhaweyn isugu jira lagu sameeyay xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega ah ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed maamulka sare ee hay'adda sodma waa ugu horeeyaan gudoomiyaha hay'adda mudane maxamuud macalin abdulle iyo gudoomiyaha ku xigeenkiisa dr ahmed abdi aadan ayaa wasiirka uga mahadceliyay wada shaqeyntii hagar la'aaneed iyo doorkiisii hoggaamineed intii uu ahaa xilka wasiirka arrimaha gudaha kulanka ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka hay'adda u qabsomay tan iyo dib u howlgelinteedii halka ay wasiirka iyo gudoomiyaha hay'addu si wada jir ah u kormeereen qaybaha kala duwan ee xafiisyada xarunta gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo hadalka qaatay ayaa sheegay in wasiir fiqih hay'adda uu ahaa garab muhiim ah oo dib u yeelideeda qayb ka ahaa wasiir ahmed macalin fiqih aadi aadi aad ugu mahadsantaa mar kale loo sabiyo waxaan rabaa marka wasiir waxaa tahay runtii shaqada aad annaga noo xir saartay haddaadan adigu garab nagu sii lahaynin meesha ay maanta soo gaartay ma soo gaarteen dadka sodmo ka shaqaynayo oo ama ka yimid wasaaraddii gargaarka ee maaraynta musiibooyinka ama ka yimiday sodmadii hore oo la aasaasay 2011 ama sodmadii cusbeedoo adigu dib loo yagleelay kulligoodba runtii dad aada u wanaagsan oo shaqo culus qabtay marka hortaadan ka ammaanayaa aada iyo aada inu mahadsan yihiin wasiir ma raba inaan hadalka dheereeyo maanta adigaan rabnaa inaan hadal ku siino laakiin waxaan la tacaalnay maalintii hawsha noola dhiibayay abaar xun oo majaaco ah oo dalka waxaa ka jirta la leeyahay hadday ugu yaraatay 1 million ilaa 2 million oo soomaaliya la weyn karaa yes dabcan dad waa nooga dhintay laakiin abaartaasi waxaa ilaahay idinkiis ooy dhacday annaga hay-adda sodma iyo adiga oo garabka naga taagnay inaan ka badbaadino dalka soomaaliya waxaan runtii aad lagu soo jeediyey ood aragtay dalka soomaaliya waxaan u malaynayaa magaalo aan qarax ka dhicin khaasatan dhulka koonfuro oo ilaa iyo beledweyne ka soo bilow ilaa iyo garbahaarey iyo baar dheere ku gey intaasba dhaawacyo dhibaata ka dhacayay oo qaraxyo iyo dhibaatadii taagneed iyo qaraxii ugu weynaayo zoobatu intaba hay-addan oo markaasi jirto ayaa iyadana shaqo culus ka qabata waxaan rabaa inaan kuu sheego iyadana abaartii ka sokow haddana isla markiiba waxaa dhacaysa fatahaadyo oo inliinadii ay ugu dambaysay xaruntan gurmadka qaran oo degdega ah oo runtii iyada markii horeetood hay-adda aan la mideysnayn oo adigu aad ka shaqaysay in hay-adda lala mideeyane iyadaa ka shaqaynaysay iyadaana hadda lagu shaqeeyaa waadna aragtaa say u shaqeysay aad iyo aad nagu mahadsan tahay garab istaagaaga wasiir ahmed macalin fiqih ayaa ka mahadnaqay soo dhaweynta wanaagsan ee maanta lagu maamuusay salaan kadib waa farxad weyn bay ii tahay maantay inaan xaruntan new york oo iyadoo firaaqo ah oo dhismaha la bogay markaas ay igu dambaysay in maantay sidaan ay u camiran tahay shaqadii loogu talagalay na ay hayso dad professionala oo xirfadyahanaana ay joogaan runtii farxad weyn bay ii tahay waxaan kaloo ka mahadcelinayaa munaasabadan laygu maamuusay oo saaxiibadeen aan soo wada shaqaynaynay labadii sano qiyaastii ku dhawaadkii la soo dhaafay shaqada wanaagsan ee quruxda badan ee hadda la tilmaamay ay naga dhexaysay oo shaqo dowladeed ah oo shaqo dadkeenna weliba kuwooda nuguloo dhibaataysan lagu gargaarayay ahayd dadkii noocaasa in maantay iyo hay-addii noocaas ahayd in maanta ay sameeyaan igu maamuusaan munaasabadaana waa ka mahadcelinaya aad iyo aad baa umahadsantay shaqada wanaagsan ee qaranka soomaaliya xilliga u baahnaa soo baxday hadda xilligii la tilmaamayey 2022-kii waxaa runtii dalka
ولا تعالي لا دالا دعيي دبات حوغن او لا قريني عقت لو هي وميديو قرينيي او سيستم كي دلكا نغب هريينا اي سنو غولين حتى ان لا شيغو ددك ديمانيا ان دولت الصوماليه كو ديرتو وهذا جرته هوغان كيدا فلحوينها اي رئيس الوزارها إن أي كودي ردان يوزارة دارمها قدوه يوزير ذي ودنبه إن دلك دبلوغ سعريو هيادان سي أي شقاده دي مدد الدير لحسنيد شقا وزارة غابن كرتماها شقادان شقاده دامك وزارة دي عن نقانو إي حافيسي دا إي هر كيغا دير له إي غابن كرتماها إن لغو آن صدي إن لا هيادان لمدح بنيو لا أساسو شرعي قيدي لانسحية لبكوني اللحية تمنك إن لغو دغمو ورنتي رئيس الوزارو وارنتها سيكرتي إيادانا رنتي وحايا هي تلابة قورة وكانتي هاد قوشة لو دقاري يو إن دان يرادان إن بدانو كمي دانا أي فرصدو هلانين إيدان زكريا أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاش